haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawad yar kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka fura oo daawo warkii ugu dambeeyey dil caawo fiidkii ka dhacay magaalo ka mid ah magaalooyinka soomaaliya gaar ahaan hirshabeelle ayaa noqday dilkii ugu argagaxa xumaa islamarkaasina kadib markii aabo wiilkiisii curodka ahaa uu nafta hordhigay dil dad badan ka argagaxeen oo caawo ka dhacay magaalada jowhar ayaa warar ka soo baxayaan waxaa caawo magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle gaar ahaan laanta faanoole ee xaafadda horseed ka dhacay dil ay aad uga argagaxeen dadka deegaanka kadib markii aabba halkaasi ku dilay wiil uu dhalay sida aan wararka ku helayna aabbaha lagu magacaabo cismaan ibraahim ayaa dil aad loogu naxay u geystay wiilkiisii curadka ahaa oo lagu magacaabi jiray ibraahim cusmaan ibraahim oo 14 sano jir ahaa isla markaasina nafta agdhigay aabbaha ayaa dilka wiilkiisa yar u adeegsaday mindi oo mindida loo yaqaano caadiga reeraha isticmaalaan welina lama oga sababta ka dambeysay in aabbahan dilo wiilkiisa waxaana baxsaday oo ciidamada ammaanka baadi goob uga jira aabbaha dilkii u geystay wiilkiisa allah u naxariistee dilkan ayaa noqday mid aad uga argagaxeen dadka ku dhaqan magaalada jowhar gaar ahaan xaafadaha uu dilka ka dhacay waxa ayna arrintaani abuurtay hadalhayn fara badan iyadoona dadku isweydiinayaan waxa aabbahan ku khalifay dilka wiilkiisa islamarkaasina mindi u adeegsaday si kastaba ahaatee aabbahani ayaa laga yaabaa inuu xanaaqsaday islamarkaasina oo midida lasoo aaday wiilka si kastaba ha ahaatee gacantiisana sabab u noqotay dadka xaafadaha degan ee magaalada jowhar ayaa aad u hadalhayo wiilkan aabbahan wiilkiisa curudka ah doorrayda la dhacay islamarkaasina nafta ka baxday dhinaca kale ahlu sunna oo bilowday gorgortan cusub si ay u ogolaadaan doorashada galmudug ee madaxweyne farmaajo ee khayre hogaaminayaan islamarkaasina ay doonayaan inay halkaasi soo suraan master qorqoor kooxda ahlu sunna waljamiica oo ka tirsan xildhibaano ku leh baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa hadda caqabad ku noqotay habsami u socodka doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo la filayo in dhowaan ka dhacdo magaalada dhuusamareeb xildhibaane ka tirsan ahlu sunna waljamiica xubno ka ah guddiga doorashada madaxweynaha galmudug ayaa qaadacay hoggaan ay guddigaasi yeesheen waxa ayna sidoo kale xildhibaanada ahlu sunna diideen kasoo qaybgalka kulamada baarlamaanka ee cusub sida aan wararka ku helayno kooxda ahlu sunna waljamiica ayaa hadda bilowday gorgortan cusub si ay u aqbalaan doorashada madaxweynaha galmudug qaybaha uga noqdaan xildhibaanadooda kulamada baarlamaanka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo hoggaanka cusub ee baarlamaanka galmudug oo la kulmaya hoggaanka ahlu sunna ayaa waxa ay kala kulmeen lama filaan kadib markii ahlu sunna la timid gorgortan siyaasadeed oo cusub islamarkaasinaan cuntami waayey hoggaanka sare ee baarlamaanka hoggaanka ahlu sunna ayaa la sheegay in ay dalbadeen in la sameeyo madaxa xukuumadda galmudug sidoo kalena la siiyo waxa ay sidoo kale dalbadeen haddii taasi dhici weyso in galmudug yeelato laba madaxweyne ku-xigeen laba madaxweyne ah labada la siiyo waxaad yidhi labadana la siiyo kooxdooda si kastaba ha ahaatee waxay dhaheen in nala siiya madaxa xukuumadda ama nala siiya madaxweynaha galmudug ama ku-xigeenkiisa ayay sheegeen gorgortanka cusub ee la timid kooxda ahlu sunna waljamiica ayaa u muuqata mid ay ku abuurayso carqalad hor leh oo soo wajahda maamul u dhisidda galmudug waxa ayna kooxdani ku adkaysanaysaa haddii aan rabitaankeeda la tixgelinin doorasho kale qabsanayaan islamarkaasina madaxweyne ay si gooni u dooranayaan qaar ka mid a xildhibaanada ahlu sunna waljamiica ugu jiro baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa go-aankoodii hore bedelay waxa ayna ogolaadeen in kulamada baarlamaanka ka qaybgalaan ayna qabsoonto doorashada dhacaysa islamarkaasi waxaa sidoo kale dhuusamareeb ku socda dadaalo lagu kala furfurayo xildhibaanada ahlu sunna ee sida tooska ugu xiran ama ka amar qaata macalin maxamuud si kooxdaasi rabitaankooda iyo gorgortankooda meesha looga saaro islamarkaasina furfur hoose lagu wado iyo lacag laaluush aha dowladda federaalka soomaaliya ee kooxda ahlu sunna ayaa horay uga heshiiyey in ahlu sunna laga siiyo 20 xildhibaan baarlamaanka galmudug mana jirin heshiisyo kale oo la caddeeyo oo labada dhinac ay galeen si kastaba ha ahaatee gorgortankaani cusub ayay hadda soo bandhigeen ahlu sunna waljamiica waxa ayna taagiyin haddii aanan nala siinin qaybahaasi waa banned oo annagana madaxweyne kale ayaan doonanaynaa xaaladda galmudug oyo aad u cakirin islamarkaasina geesta kale gaalgacyo waxaa ka socda abaabulka ah doorashooyin kale islamarkaasina laga yaababo arrimahaasi inay aad usii cakirmaan halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan nala joog gabadhii lagu eedeeyey inay dowladda federaalka soomaaliya ama filla soomaaliya afduubatay islamarkaasina waardiyaha ama saraakiisha ammaanka ee filla soomaaliya lagu eedeeyey inay gabadhaasi kufsadeen
ayaa hadda waxaa soo baxay warar kala duwan isla markaasina shalay ayaa gabadhii la yidhi waa la dhoofiyey oo waxaa loo gacankeliyey waddanka Denmark maadaama markii hore laga soo cariiriyey oo laga soo waday. Xildhibaan Mahad Saraad ayaa afka furtay, waxa uu yidhi shalay qalbi dhagax ayay dhiibeen maantana Amaal Nuux Cusmaan ayay dhiibeen, taas oo u dhigan gabar aan raalli laga ahayn isla markaasina dhaqan celis loo keenay waddanka Soomaaliya. Waalidkii dhalayna ay la jeclaadaan inay halkan diinta ku barato ayay dowladda federaalka Soomaaliya la tashan, waalidkii ayay Denmark dib ugu celisay isla markaasina gabadhii laga yaabo inay kastuumada ku wareegayso isla markaasina ay dhaqankii hore dib ugu ceshantay. Si kastaba ahaatee, Mahad Saraad ayaa afka furtay dowladdana garbaashay. Xildhibaan Mahad Saraad oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhaleeceeyey tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya u gacangelisay dowladda Denmark Amaal Nuux Cusmaan oo ah gabar Soomaaliyo da'yar ah, waalidkeeda ay kala soo carareen dalkaasi tarbiyadda Islaamkana loo barayo si halkaasi dhaqan xumo ay kula soo baxday loona cabsaday inay diinta Islaamka halkaasi ka baxdo kadibna dalka Soomaaliya dhaqan celis loo keenay. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in gabadhaasi loo gacangeliyo dal shisheeye ee lagala soo cararay waalidkii dhalayna kala soo cararay iyadoo aan la tusin hooyadii oo muddo ka badan 2 bilood indhaheeda saarna isla markaasina madaxdooyada ku xariisneed. Shalay Cabdikariim Sheikh Muuse Qalbi Dhagax ayaa inta la afduubtay Itoobiya loo dhiibay maantana Amaal Nuux Cusmaan ayaa waalidkeeda dhul gaalo kala soo cararay si ay diinteeda iyo dhaqankeeda loo badbaadiyo ayay Muqdisho loo keenay kadibna intay ka afduubeen dib ugu celiyeen dalkii lagala soo cararay, ayuu yiri Mahad Saraad oo xildhibaanka aad u xamaasada badan. Amaal hooyadeed ayaa dhawaan sheegtay in gabadheeda ay gabdho kale ka wadeen goob ay wax ka baranaysay ay halkaas lagu xanaaneynayay una gacangeliyeen ciidanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay afduub iyo kufsi u geysteen. Hadda waa maamada siday hadalka u dhigtay, taasi oo aan la ogeyn isla markaasina inay run tahay. Markii dambena filla Soomaaliya ay kalgelgelatay arrintaasi, si kastaba ahaatee hooyada ayaa dhahday ciidanka madaxtooyada ammaanka ayaa afduubtay isla markaasina gabadhaasi kufsaday, balse madaxdooyada Soomaaliya ayaa arrintaasi iska fogeysay ayaa sheegtay inay baaritaan sameyneyso, waxaana maalmo kadib taliska booliska Soomaaliya uu sheegay in lasoo helay Amaal waxayna kadib ku wareejiyeen safaaradda Denmark iyagoo soo bandhigay muuqaal hore oo laga wareysanayo Amaal oo ay ku sheegeen inaysan jirin cid afduubtay iyo askar dhibaato u geysatay. Taasi haddayba dhacdayba maxaa waalidkii dhalay loo ogeysiin waayey isla markaasina maxaa keenay in ayadoo waalidkii lagala tashan si toos loogu dhiibo Denmark? Taasi ayaana macquul ahayn. Tallaabadani ayaa dowladda ku gacangelisay Amaal oo u muuqata mid filla Soomaaliya ugu aargudanaysa hooyadii eedaysay ciidamada madaxtooyada ayaa dad badan ka caraysiisay iyagoo tilmaamay inay khalad tahay in hooyo muddo 2 bil ah raadinaysa gabadheeda lagu wareejiyo dowlad kale iyadoo aan la tusin ama lagala tashan hooyadaasi isla markaasina si toos loogu gacangeliyey. Haddaba gabadhaasi maxay ku sugnaan kartaa, maxay noqon kartaa maadaama arrintaasi carar weyn ay ka dhalisay ummadda Soomaaliyeed? Waxaa macquul ah gabadhaasi inay diinteedii iyo dhaqankeedii ay waalidka badbaadin rabeen, laakiin filla Soomaaliya ay mas-uul ka tahay gabadhii iminka loo gacangeliyey dalkaasi, haddana dowladdaaba la wareegeyso oo waxaaba macquul ah in waalidkii mar kale isha ayso saarin isla markaasina sida ay rabtay ahayd gabadhaasi gaalada ay la wareegto. Si kastaba ahaatee, arrintani ayaa carar weyn ka dhalisay shacabka Soomaaliyeed maadaama arrintani ay tahay mid aan laga filaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, fanaankii caanka ahaa fanaan Daa'uud Cali Mascaf ayaa geeriyooday isla markaasina geeri naxdin leh ku timid asiga oo joogo magaalada Jigjiga. Warar ka imaanaya gobolka ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaya inuu maanta magaaladaasi Jigjiga ku geeriyooday. Allah u naxariistay fanaankii Daa'uud Cali Mascaf aadna caan ugu ahaa geyga Soomaaliya. Mas-uul ka tirsan maamulka Soomaalida ayaa idaacadda VOA u xaqiijiyey geerida fanaan Daa'uud Cali Mascaf oo ka mid ahaa hoboladii Waaberi. Dhinaca kale, Abwaan Cabdi Duux oo isna la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in Daa'uud Cali Mascaf uu qabay cudurka sonkorta, kaasi oo la rumaysan yahay inuu hadda u dhintay. Cabdi Duux waxa uu sheegay in Daa'uud aan cudurkaas loo seexan isbitaal, balse uu si lama filaan ah ugu geeriyooday. Daa'uud Cali Mascaf ayaa ka mid ahaa dadka ugu horreeyay Soomaalida marka ay noqoto garaacista gitaarka oo aad looga dambeeyey, wuxuuna sidoo kale ahaa la xamiiste aad u khatar ah. Waxaa sidoo kale uu luqeeyey heeso caan ah oo uu saaray laxamo aad loo ammaanay aadna u macaan iyo kuwo kale oo uu laxanka saaray balse aanu ku luqeynin. Waxaa hadda fanaan ah wiilkiisa Saciid Daa'uud Cali Mascaf oo Muqdisho ku nool, isna fanaan ah ilaa iyo hadda ma cadda qorshaha ehelkiisa iyo dowladda ee ku aadan halka lagu aasi doono maadaama uu yahay fanaan qaran iyo Muqdisho in la keeni doono, taasi aan la ogeyn. Wararka xigeena ayaa kusoo tabi doonaa. Si kastaba ha ahaatee, Allah u naxariista ayaan leynahay fanaankaasi caanka ahaa intii dhimatayna oo fanaan ah ama Soomaali, Allah u naxariisto. Fadlan qodobo xasaasi ayaa noo soo socdo.
هذا دورتان هذا مقال لنا بتكيل وايو بابورت هو وين يتجان كذلك قلي جد الحراي مجرايو والله ثم والله والله ثم والله.